Maamulka Dhalinyarada Puntland iyo qaar ka mid ah Dhalinyarada Puntland ayaa taageero u muujiyay Musharax Axmed Cali Haashi oo taagan xilka gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Warbixintani waxa noo yeegay markale wariyahayaga Saciid Soona. Kadib kulan maanta ay ku yeesheen maamulka dalada guud ee dhalinyarada Puntland iyo qaar ka mid ah dhalinyarada xaruntooda magaalada Garoowe waxay taageero u muujiyeen murashax gudoomiyaha baarlamaan Axmed Cali Haashi oo horey u soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka Puntland xilligii madaxweyne Cadam Muuse Xirsi. Gudoomiyaha ku xigeenka dalada midowga dhalinyarada Puntland Farxaan Maxamuud Caanageel ayaa sheegay in Axmed Cali Haashi ay ku doorteen taageeradiisa kadib markii kulan uu la qaatay dhalinyarada una ballan qaaday wax ka qabashada tabashooyinka dhalinyarada ay u gudbiyeen. Marka waxaan si magaranaysaa ay ku jirto hufnaan iyo si ay ku jirto dhalinyaronimo, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad taageero buuxda u muujinaynaa musharax xildhibaan Axmed Cali Haashi. Waxaan rajaynaynaa golaha wakiiladuna in ayaga laftigooda khibradda iyo waaya aragnimada uu leeyahay inay ku doortaan xaaladaha waddanka ku jirana oo murugaana waxaan rajaynaynaa inay wax badan magaranaysaa ka bedeli doonto. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu soo dhoweynaynaa cid kasta oo magaranaysaa ka qaybqaadashana diyaar baanu nahay. Waa su-aal fiican, runtii annaga musharaxiinta oo dhan waa noo siman yihiin. Cid kasta oo rabta inay hogaamiso Puntland diyaar baan u nahay inaan taageerno, laakiinse waxay ka fiican qofka markay ka soo go'do uu dhalinyarada loo soo noqdo oo yiraahdo waxaan ka mid ahay dhalinyarada, waxyaabo badan baan rabaa inaan dhalinyarada ka bedelo sida tahriibka iyo magaranaysa shaqo la'aanta. Waxaan noo muuqatay inaanu taageerno musharaxiinta kale waa jiraan, laakiin nooma imaan oo ma oran sidaa laftigeeda taageero buuxda iyo muujiya. Kuwa kalena waqtigu waa furan yahay, iyagana diyaar baan u nahay. Cid aan annaga magaranaysaa gaar oo magaranaysaan target garanayno ma jiro, laakiin cid kasta oo annaga dhalinyarada baahideeda iyo dhawaansheeda iyo xafiiskeeda timaada waxaan rajaynaynaa inaan taageer buuxda siino, mid xoog iyo mid magaranaysaa caqli ahaan. Qaar ka mid ah dhalinyaradii kulanka joogay ayaa dhankooda ka hadlay taageerada ay u hayaan Axmed Cali Haashi oo u tartamaya jagada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxaan halkaas ugu nimi oo taageero buuxda siinaya xildhibaan Axmed Cali Haashi. Taageeranimadeedu waxay ku salaysan tahay aqoontaan u leeyahay iyo waqtiga uu xaaladdu Puntland maanta ku jirto. Waa nin ka saari kara haddii uu xilkaas lahay ugu guuleysto. Maanta Puntland waxay ku jirtaa xaalad cakiran, xaaladda nin u horseedi kala barwaaqo iyo sinaan iyo horumar Axmed Cali Haashi, taasna waxa uu khibrad uu leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka ahaatay waqtigii madaxweyne Cadam Muuse uu ahaa uu 3 sano halkaa u hayay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim, magacaygu waa Cabdiwaadir Faarax. Waxaan halkan ku muujinayaa taageerada uu hayo musharaxa gudoomiyaha musharaxan xildhibaan Axmed Cali Haashi. Taageeradan haddii aan dhanka dhalinyarada nahayna aan u muujinayo waxay ku xiran tahay waxqabadkiisii hore, maadaama uu yahay qof khibrad u leh shaqadan, uusan ahayn qof ku cusub jagadan. Haddii uu ku guuleysto insha Allah waxaan rajaynayaa qof noqda, haddii uu ku guuleysto xilkan, hadduu Ilaahay yiraahdo qof noqda maaragtay marxaladu maanta ku jiro guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan baarlamaankaba, in uu noqdo qofkii soo afjari lahaa horeyna usii wadi doono insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo hawshan gudoonka baarlamaanka iyo guud ahaanba Puntland. Waxaan rajaynayaa dhanka dhalinyarada inuu si fiican u fiirin doono, nin aqoon u leh xagga dhalinyaradana weeye. Runtii dhalinyarada haddaan nahay ninka la yiraahdo xildhibaanka ahna musharaxa gudoomiyenimada, aad baan u taageerayna. Waxaan rajaynaynaa markii la doorto uu xilka ku guuleysto inuu yimaado xafiiska dhalinyarada ee Bayaan oo 7 beri ugu horreysa inoo yimaado nala shiro. Runtiina taageeruhu waa wax jira, qofku waa inuu taageeraa oo muujiyaa. Murashax Axmed Cali Haashi ayaa ka mid ah xildhibaano u sharaxan jagada gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, waxaana doorashadaasi lagu wadaa inay biri ka qabsoonto xarunta golaha wakiilada ee magaalada Garoowe. Saciid Soona, Somali Journal, Garoowe.